هادي يا بني السلام يا مات ومال الفوضات الحمد لله إله باب محمد يرو لحن ويشرت هادي يا دسول داوض الملك سيد كسوغنتين مررك قار أي واحد كفي عن تهاي إن عد كان لا دغيستو قروح لديغان كان لا داوضو مركا إن إذنكو مانت روبكا إيو عقاركا قلت وجهيدا وحن شعيلها إنان هل كلمة دي دلو داقو أو خصابصن xilligan yada ah waxa aad loo dareemaa qof kasta baa inuu yaaban yahay wuxuuna la yaaban yahay ama Soomaalida social media ku wareertay ama haweeyaan wareerka khilaaf iyo ishaysta ka jira siyaasadda ee dagaalada dhacaya ee Soomaalida kala dhibaato kala haysato marka magciib marka saaba la soo qaadaba in dad badan ay naxdinayo afariiriyo yaabiyo ama kaagiyo tii ugu dambeysay ciyaarihii oradada China ee ka dhacay gabadhii kaalinta xagga dambe ka gashay oo caalamku dhameeyaguna yaab yaan fariir noqotay yaabkaas markaas uu dareen yaabku waxba ma taro waxna ma daweeyo dhibaato jirtana xal uma noqdo laakiin waxa xal uu noqdo qofku wuxuu la yaabay wixii uu ka qaban karay inuu ka qabto wixii waxa si saydinaya ama caawinayana inuu ka gaabsado waxaad aragtaa muuqaal badan oo aan habboonayn in la daawado oo aad iyo aad u qariiban qaar fa waxisha qaar xambaarsan kicin qaar nabadgelyo dar xambaarsan qaar fadeexad iyo sumcad dil xambaarsan oo hadana kumaan kum oo qof daawanaya in badan oo kamid waxa uu daawadeen waxan iyagoo la yaaban marka inagu maadaama nahay bulsho afka xisbuush oral society bulshada loo yaqaan hada wax isugu gaadhisa qofba wuxuu koornaya dhowr qof arbiyaad aragtay waxaasaas oo waxa la sheegay dadka wixii baa la wada raadinayaa halka heed waxaasi wax qof oran laha war waxan wax ku haboon maahin la daawado dadna waxaasi aanu heli lahayn wax daawada ay dadku waxay suuq u sameeyaan wax badan oo runtii aanay haboonan oo laga yixiixsoodo inaan heen la daawado marka wax badan oo la yaaban yahay ama yaabo badan oo jira waxa xal u noqonaya qofku inuu ka gaabsado waxaan yaabka keenaya inuu qofku ka gaabsado inaan waxa waxba ku biirin marka waxa weeyaan qof kastooba inta kugu soo aadan hadii aad sax karto sax inta awoodaada wixii waxa sii siyaadinayana ka gaabso aad baan idin salaamayaa خير بدن بيدير يجينا يا وعبشكو بكم مصدق باكو يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.